وانافو ان ارغيسا وحبكو اركن بل ستاسي كمي جوجين ان او نولو الماالميد كيسا لسو بحو وحاونو صبح والبا او جرمادا قصبت او اساقو لي يهي او بيها لغا داميو اساقو وانا صور دح جباحا توحيدا او دحيا حافد او ديگين يهي يهالكا او شاقتاقو هاديبا او كبد بادو بابورتا ان كلاقو الهين اي ودادا استباحايا انتا كلاوالات عالي كرا مولد وحا او شاقي ان عقبد او قوين اي هيساتا اي تهي قاديدكا غار اهانا مركا او دون يو ان او ودادا كقودبو شاقد واي اوف ودادا هاي هدين نقطر دامين تبيها يسيدا او كلا قباشات العقتا او غعانتا كو غران يو ان اي تهي شامبقل يسيدا او كلا ان اي تهي كنشلين انا وحنا انين عارقا كنا فضا مقا عيقونا مولد يسبعلو وحوي هدنا الهي ملكا عيون نوغلي مركا نو عارقا ويني قلب عيون نوغلي iyo qaybta xasuusta kadibna oo isku xogsada halkan yar baan anigu ka shaqeystaa ilaa markay saddex waxay soo dhacaan saddexdii barka iyo maalinnimo ay soo dhacaan ilaa labada habeenimo baan mawlid waxa uu sheegay in uu saacadaha qaar ka tago halkan labada habeenimo taasina ay dhib ku tahay in uu gaaro gurigiisa markaan waxaan taangiga antawangida buuxiyo aan alaabta kala furfuro kadib ayaan bartan ka baxaa waxaan tagaa geerash halka hoosta iga xiga marka haday xilli dambe noqoto geerashkaasan ama cid ka kaxaysta ama aan gaari ka kaxaysta waxyaabaha noogu dhibta badan waxa weeye waa sida laagaha gooladaha meesha ka sii darana waxa weeye laamida oo gaadiidku 24 saac sida isku dabahayo boqolkiiba 80 dad aan mas'uulina ay wataan waxa weeye tawakkalta cala laa ka faa billahi laakiin boqolkiiba 80 inta badan marka aanu aan kaliya ahay ma ahay inta badan waxa weey dadka reer Galjano ayaan helaa ilaa labada habeenimana ku gaara halka ku dhay wax ilaahay iima keeno lacag hol cid isoo wararta ama igala baxda aniguna waa digtoonahay oo lacagteeda aanu jeebab kuma rido marba meel anan aanu ogu huma dhigtaa lacagta 5000 iyo 10000 shilin isku khaldamin karaan laakiin 500 way ka adag tahay oo lacag asala way ka duwan tahay bulshada dadka araga ka naafada waxaan la lahaa ee ragga ah gudiyaha ku jirina ee socda socodka dantiina ku jirta hadday caafimaad ahaan tahay hadday arsaaq tahay wax walba socodka aad soconaysaa bay idin ku jirtaa dowlad istaacadeeya in doolo lugoolo dhegoolo intaba walaan ilaahda laakiin waxa anaga wax nadam qayma qaar ka mid ah macaamiisha halkan ka dhaansada biyaha ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay la shaqeeyaan mawlid waxa uu tahay gaari ximaarkan biyaha lagu dhaafiyo kaalintan odaga naafada aan ka dhaaminaa afar ishay naga maqan yihiin biyo afarta isho marka intay naga maqan yihiin meelaha kale tagnaa ashaday soo dhacday afraadna halkan ka dhaaminaa waa horta ninkani waa in aad u soo jeedo oo dadka naafada dadku qaarna waa qaar aqalada ku hoyday oo aan shaqayn karin ninkana waa ninka maskaxda ku shaqaynaya marka mashruuca biyaha halka biyaha uu ka furtay kaalinta biyaha ka dhaaminaa kulanka taagiyadu noo dhaamiyaa kulanka qasabadu noo dhaamiyaa annaguna lacagtiisa kolka kama safaadnay waa ninkan dhaale qolba waxay noo dhaamiyaba waa siinaa.